kadib doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo ay si weyn uga dhugsugayeen shacabka Soomaaliland guddoomiyaha golahaasina saaka loo doortay Cabdirsaa Khaliif Axmed kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa soo buux dhaafiyay afhaafka hore ee xarunta baarlamaanka Soomaaliland kuwaasi oo si weyn ugu faraxsanaa doorashadii saaka dhacday haddaba shacabkii halkan isugu soo baxay ayaan dareenkooda wax ka weydiinay waxaan balyeynayaa guddoomiyaha cusub ee maanta loo doortay golaha wakiilada Cabdirsaa Khaliif guddoomiye ku-xigeenka Giire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Xaamid Jibriil waxaan leeyahay hambalyo hambalyo kale xil weyn baa koray xil weyn oo culus baa koray qaranka ayay maanta ka mid yihiin dhadhaarada saddex dhadhaar dhadhaar ka mid oo mas-uulka ah maanta waxaan aaminsanay lama kala guuleysan waxaa guuleystay Soomaaliya oo dhan baa guuleysatay doorashada dhacday quruxdeeda wanaageeda sharafta inoo dhacday runtii waxaad dareemi karaysaa doonistii shacabku inay dhabowday anigu waxaan qolada maxaafiska faratoon baa wadanay waana naga guuleystay waan ku faraxsanahay inay naga guuleysto waana aan balyeynayna shacabka Soomaaliland baana saasi jecel marka waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland waa wada guuleystay guushiina waynu wada gaadhnay Allahayna barwaaqeeyo maanta waa in la shaqeeyo oo qaranku wada shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado oo la helo isla xisaabtan dhaba in la helo saasa qarankuna ku dhismaya dowladnimada iyo nidaamkuna uu yahay bulshadana doonaysay isbeddel isbeddelkii muddada dheer la sugayayna uu maanta rumowey waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa si gaar ah u hambalyeynayaa Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo ku guuleystay guddoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha saddexaad aad iyo aad iyo aad u dhoweynayaa isbeddelka annagu waxaan nahay qoladii laga guuleystay kulmiye laakiin waxaan caan ku nahay guusha inaan hambalyeyno annagu waa isteetan cod baan kaga tagnay doorasho madaxweyne aad baan u hambalyeynayaa aad baan u hambalyeynayaa Cabdirsaaq Khaliif aad baa wallahi maanta ugu faraxsanahay inuu xisbigii guuleystay gaar ahaan Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo noqday guddoomiyihii golaha wakiilada wallahi dareenkayga lama soo koobi karo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay taageerayaasha wadani waxaan sugeynaa insha Allah haduu ilaahay dhaho sanad iyo dhowr bilood baan noo ahay tii madaxtooyadeena insha Allah waan sugeynaa ku guuleysan doono waa maalin farxadeed waa maalin uu guuleystay runtii dareenkii dadweynuhu waan oran karaa boqolkiiba boqol aniga si khaasa laba xildhibaan baan gaar watay xildhibaan Cabdirsaaq Khaliif iyo Saciid Mire Faarax Giire labadiiba guddoomiyihii guddoomiyihii ku-xigeenkii way noqdeen alxamdulillah rabbil caalamiin maanta aad baa shacabigu dabaaldegay halkan streerkan oo kale imika waxaa soo maray xildhibaanadii mucaaradka ee ku cadeeyay barkad batuun dadka sida ay ugu weyntahay mucaaradada iyo dareenka shacabiga inuu guuleysto waxay ku tusaysaa dadkii xildhibaanadii ayay kor u qaadeen iyagoo dareenkooda muujinaya runtii farxad gaara ayay ahayd aad baan u hambalyeynayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland maskax cusub oo caafimaad qabta oo da'yar inay hoggaamisho dalkan alxamdulillaahi rabbil caalamiin anigoo cabdirashiiq khaliif watay oo cabdirashiiq khaliifna abti u ah haddana waan u duceynayaa ilaa xalay waanan u soo jeednay waanay ku guuleysteen kursiga ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay ku asturo xariifka saar wararka telefishinka Star Hargeysa xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group